wasoosaarka beeruhu waa furaha lagaga gudbo faqriga iyo gaajada, waana albaabada horumarka. Xukuumadda maanta ee Soomaaliland fikradaha abuurista wax soo saar maxalliya waa tiirarka dhaxal ee loo aayi doono. La dagaalanka musuqmaasuqu waa astaamaha dowlad wanaagga, waana walaahyada ay xukuumadda mudane Muuse Biixi ka dhigatay halkudhigyada. Kobaca dhaqaalaha waa hiyiga Soomaaliland doonayso inay horumar ku gaarsiiso ummaddeeda. Aqoontu waa iftiinka nolosha, waxaana ay ka mid tahay tiirarka ugu waaweyn ee Soomaaliland ay salka hoose ka soo dhistay. Biyaha macdanta xoolaha kalluunka waa qaniimadaha eebbeyna siiyey, qaranku uu ka midho dhalinayo. Wadooyinka, garoomada diyaaradaha, dekedaha iyo kaabayaasha kale ee dhaqaaluhu waa ahdaafta xukuumadda ay mudnaanta sare siisay. Hantida Soomaaliland ay wada leedahay ilaashata waa nabadda, dimuqraadiyadda iyo waxwada lahaanshaha. Intaa iyo in kale oo ka badanba waxaad ku maqli doontaan filimkan oo ka hadlaya waxqabadkii sanadkii koowaad ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ee ku soo dhawaada. Madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa hoggaaminta dalka loo dhaariyay 13kii December 2017 markaasoo ku beegnayd bil kadib markii Soomaaliland ay si hufan ugu qabtoontay doorashadii madaxtooyada ee saddexaad. Waxaa taariikhda u gashay Soomaaliland in xafladdii caleemasaarka madaxweynaha cusub ay kulmisay saddex madaxweyne oo si dimuqraadiya loo wada doortay oo xilalka u kala dambeeyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu isla markiiba soo dhisay maalin kadib xafladda caleemasaarka golihiisa wasiirada oo kooban, waxaana madaxweynuhu isugu yeeray wasiirada cusub kulan wada tashi oo 4 maalmood socday. Tallaabadaasi waxay ahayd mid muujinaysa hannaanka maamul wanaag ee madaxweynuhu iridaha u furay, iyadoo kulankani xambaarsanaa laba ujeedo oo ku kala suntan isbarashada xubnaha cusub iyo qorshaha xukuumadda ee sanadka koowaad. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu safar ku kala bixiyey muddadii uu xilka hayay wadamada aynu jaarka nahay iyo kuwa kale ee saaxiibtinimada inaga dhexayso qaar ka mid ah, gaar ahaan waxa uu cagta soo mariyey wadamada Jabuuti, Ethoobiya iyo isu taga Imaaraadka Carabta, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaa safaradaasi madaxweynuhu ay guul weyn u soo hooyeen ummadda reer Soomaaliland. Intii madaxweynuhu ku guda jiray safaradaas dibadda, waxa uu la kulmay madaxda ugu sarsareysa dalalkaas, kuwaas oo ay ka wada hadleen arrimo muhiim oo ay ku jiraan Soomaaliland iyo xiriirka dalalkaas iyo sidii la isaga kaashan lahaa arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga iyo amniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu safaro shaqo ku tagay gobollada Awdal, Gabeley, Saaxil, Fogdheer, Oodweyne, Saraal, Sool iyo Sanaag. Madaxweynuhu waxa uu muddadii uu halkaa marayay uu kulamo balbalaaran la yeeshay bulshada noocyadeeda kala duwan, fagaarayaasha ayuu kala hadlayay dadweynaha, waxaana uu ku dhex marayay magaalooyinka iyo wadooyinka gobollada uu tagay, taasi oo aad u farxad gelisay shacabka reer Soomaaliland. Madaxweynuhu waxa uu kulamo ku qaabilay xafiiskiisa mas-uuliyiin booqasho ku yimid dalka, kuwaasoo isugu jiray wasiiro, safiiro iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socda wadamada ay Soomaaliland xidhiidhka dhow leeyihiin iyo qaramada midoobay. Madaxweynuhu wuxuu si joogto ah uga qaybgelayay muddadii uu xilka hayay kulamada ay dhallinyaradu isugu timaado qalinjabinaha jaamicadaha, maalintii dhallinyarada Soomaaliland iyo kulamo kale oo muhiima, isagoo dhallinyarada mar walba u gudbinayay fariimo ku saabsan sida loogu baahan yahay in ay horumarka dalkooda hormuud ka noqdaan. Madaxweynuhu waxaa qasriga madaxtooyada kulamo dhiirigelin uu kula qaatay dhallinyaro hal abuura oo hindisa fikrada ganacsi iyo dhallinyaro qur-aanka kariimka ah xafiday. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka qayb galay shirar waaweyn oo muhiim ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin shirweynihii lagu gorfeynayay guulihii Soomaaliland muddadii ay jirtay iyo shirweynihii dhaqdhaqaaqa haweenka. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa booqasho taariikhda baal weyn ka gashay. Waxa uu ku tagay dalka Sacuudi Arabiya aynu walaalaha nahay, safarkaasi oo bog cusub u furay xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliland iyo Sacuudi Arabiya. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu la kulmay mudanayaal ka tirsan labada aqal ee looga arrimiya dalka Ingiriiska mar uu booqday isaga iyo wafdiga uu hoggaaminaya dalkaasi. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka oo si weyn loogu soo dhoweeyey halkaasi waxaa kulamada dhex maray mudanayaasha labada aqal ee Ingiriiska oo ka dhacay xarunta baarlamaanka dalkaasi ay kaga wada hadleen xiriirka labada wadan ee soo jireenka ah iyo qodobo kale. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Saylici iyo wafdiga uu hoggaaminaya waxay xarunta midowga Yurub ee dalka Belgium ay kulamo kula yeesheen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka midowga Yurub.
وفتيغان وحا هالكا لوغو سودو ويي سيوين مدن مدح ويلي وحا سلان تادو ديارة عطب كاترسان عيدان كاقارنكا جمهورة دا سومالي لان اي جيدة توكرق مدن مدح ويلي كو سودو حكومة دا وي هرمود كتاهي وزارة دا قاشان لكو وحي قادي تلابوين لغو فيدن ايو سوكي دا حدودها سومالي لان مددي ومدحويني موسى بيحي عبد حلك ودنك هايي وحاسيوين لغا هول قلي ميل مريطة قديدة سومالي لان إيضا او إن لها عالم كالوكسو تيدي سومالي لان مدلاسي وحلا أبابولي كو حكا درسان بارلمان لغا إنجريسكا إيه يواندا كو أسو أدودي دونا اعتراف رانينتا سومالي لان Well, I'd like the British government to take the lead at the UN to actually accept Somaliland as a country in its own right, to give it its own national identity, to give it its own national identity, and also to have a community for the United Kingdom. And I believe there's great opportunity. ملاحظة عارفيمها الدبادة السومالي لا وحا يستفر الدبلوماسيات كتاقين المدلاسي دلالكا جيبوتي إثيوبيا إماراتكا عربتا إنجريسكا كينيا غانا سينيغال نيجيريا موريتانيا إيا بلجم وايدا ماكا قلنا دعيين قد يد السومالي لان حرانا وقسو مريان علاقاتك السومالي لان إيا والدبلاسي إلهايين سفرادا سيكدي بوحا دلالكا بوغشاكو يميا فرطان وفتيه أو كلادوان أو يسوكو جرى الدبلوماسيين إيا مالغشاديا العالمية كواسيو إيهو قايمينيين وزيرو، سفيرو، وكيلو إيا مسوليين سرسر أوكاتر سنقارا مادا ميدوبي لاما هوسي مادا دلالكا يوروب، جامعا دا عربتا، إيقاد، إيا مالغشاديا العالمية dowladaha imaaraadka carabta iyo kenya waxa muddadii madaxweyne muuse biixi abdi uu xilka hayay ay xafiisyada somaliland ku leedahay dalalkooda u aqoonsadeen inay yihiin wakiilo buuxa muddadaasi 511 goor ayay saxaafadda caalamku wax ka qortay xaaladda somaliland حكومة مدحوين موسى بيحي عبدي وحي تعب يدادا لبادن قليسي حالينتا اسكو دعيادي بيلاها يدقانا دعي لفوين قبل كاسناك او مرار بادن صونو نغضي وحنا مدحوينها سومال لانا وابولير قوين نواضيات اوارينتا كاول قلا سيدا علماء الدين كعانكا يدالكا اقوين هنو يحير بيكتي ارقادا وهركا عيي مدحوين كحيقين كسومال لان مضاني عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي waxaa sidoo kale xubna ka aha madaxweyne ku xigeenadii hore ee Soomaaliland soo maray wax garad iyo shakhsiyaad miisaan ku leh bulshada dhexdeeda waxayna muddo bil ah kala dhex fadhiyeen dhacyadii ay dhibaatoodu dhex martay magaalada Ceelafweyn ilaa ugu dambeyntii ay ka gaareen natiijo wax ku ool ah go'aamana ka soo saareen idinka wada dhashay idinka wiilya abtigiya idinka kala tageen ilmaada rayaal abtiyaal habar wadaagayaal maanta go'aanka aanu halkan isugu nimi ee gudigaas la xadiriyay ee Sheikh Cali Jawhar uu jeermaanka u yahay waxa weeye sidii aynu ahaan jirnay ha lagu soo celiyo oo hana la maqlo waxaan beelaha u soo jeedinayaa walaalaha iyo u garnaqaynay oo arintoodii soo gabagabowday in go'aankaasi ku qancaan waa go'aan ummadi ay gaadhay ma aha wax intayadu aan gaarnay ma aha ummada kalena gudaha iyo dibadba wayna la gaarin go'aamadan oo si weyn loogaga farxay sanaag Ceelafweyn iyo guud ahaan Soomaaliland oo dhan waxa farxadaas inta ay leegtahay muujiyay madax dhaqameedkii iyo hoggaamiyashii gobolkaasi oo markii la gabcaha isqabsaday iyagoo faraxsan wasaaradda xukuumadda uu qaabilsan arrimaha guduhu waxa ay si mugle ugu hawl gashay nabadaynta deegaanadii kale ee ay xiisadaha amni darro ka dhaceen sida koonfurta gobolka Sool degmada Jiidan oo ka tirsan gobolka Salaag aynaba iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Buuhoole badankooda goobahaasi waxa laga gaaray heshiisyo nabadgelyo oo wax ku ool ah insha Allah ta'ala waxaanu halkan ka jeedinaa go'aamadii maxkamadda shariicada ee loo qabtay labada beelood ee Bahar Samee Xeer Cabdi ee waxay la tahay deegaanka yagii Sheikhu waa sheeg waana qaadanay waxaan qaadanay waxa weeye go'aanada haday madax dhaqameed tahay haday maxkamad tahay haday maamulka toona waan qaadanay muddadii ay jirtay xukuumadda kasoo koowaad kaanta amniga gudaha iyo horumarinta hay'adaha nabadgelyada ku shaqada leh waxay gobolada iyo degmooyinka dalka dhigtay nidaamka diiwaangelinta muwaadinka kaas oo haatan laga heli karo 14 degmo doorasho oo dalka
مددي ومدحوين موسى بيحي عبدي تردى ولن كهية وحاو كدد علي إن دولشين كبارلمان كهية الدولة هو سعي حل يقول دي كوقب صومان إيان حسبية لأي الدولة دي اسكو عرق تكر نقضى عمور تاسي يضغو كل مبضان ووقب تاي قدون كاسر حسبية لمعارض كهة مدحوين هو وحاو بيحيي قيب كم إذا قوند دي الدولة دا كغسو هراك تاي خشيات كوب حي الدولشين كا إسلام الكارا وحالة سبيي حير كالدولشين كا ويان سحيين قولها وسيرلو أو لو قد بيي قولها وكيل او غاميي كوتلا غاركا ايه هاوينكا ايه دادكا لهايب سوعو تاسي كولو قاليسا هيركا الدموقراط ديدا جمهوريدا سوماليلا سرينتا شرعيقا ايه كوداقان كالدستوركا قرانكو وحي هالبولا ايه هالكوليقبا او هاين اولاني حسبيقا كلمية وكوغالاي دورشادي مداحتنا مدا ايه كوغوليستي ساند كوهر مداني موسى بيح عبدي مداحونا جمهوريدا سوماليلا ساس دراديد waxa uu magacaabay madaxweynuhu wasaaradda xiriirka golayaasha oo ku kordhiyay qaybta arrimaha dastuurka qaranka mas'uuliyiinta wasaaradda xiriirka golayaashu iyaga oo fulinaya waajibaadkaasi waxay socdaal ku soo mareen gobolada dalka si loogu faafiyo barnaamijyo wacyigelineed oo la xiriira barashada dastuurka qaranka oo ah kan ay dhammaan shuruucda ay ku shaqeynayaan oo lami ay ka faracmaan goboladaasi waxa la gaarsiiyay luqulo dastuurka oo loo qaybiyay dadka iyadoo isla markaana xafiisyo ay wasaaraddu ka furatay shan gobol oo ka mid ah gobolada Soomaaliland waa markii koowaad talaabo lagu faafinayo dastuurka la qaado tan iyo markii loo codayay nuxurka iyo ujeedada ka dambeysa hawshan waxa ay tahay in muwaadinka dastuurku ka dhaxlo xuquuqdiisa aasaasiga ah iyo waajibaadka isaga laga rabo taasina waxay keenaysaa in bulshada oo dhan sharciiga ay ku dhaqanto xafiiska gariiqaanka guud ee Soomaaliland oo ka wakiila xukuumadda Soomaaliland waxa uu ka howlgalay sanadkan adeega diyaarinta qabyo qoraalada xeerarka ay xukuumadu bilowday daabacaada iyo baahinta xeerarka ee faafinta rasmiga ah galaya iyadoo nuqulada la daabacayna ay dhayihiin 2815 nuqul sanadkan waxaa la diyaariyay xeer nidaamiyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay'adaha xukuumadda wax ka beddelka iyo kaabista xeerka hay'adda duulista madaniga iyo wax ka beddelka xeerka doorashooyinka guud diiwaangelinta cod bixiyayaasha iyo 14 xeer oo kale oo dhammaantood wax ka beddel lagu sameeyay waxa hanti dhowrka guud ee qaranku uu baaris dokumenti ku sameeyay xarumo ka tirsan kuwa dawladda iyo xarumaha dawladda hoose ee dalka baaristaasi ayaa isugu jirtay sixda qaab xisaabeedyada hay'adaha iyo baaris maamul wasaaradda hawlaha guud waxay diiwaan gelisay hantida maguurtada ee dawladda waxana hawshaas ka hawlgalay 85 injineer oo isugu jira wiilal iyo gabdho kuwaas oo soo maray dhammaan gobolada dalka tirakoobka waxaa lagu diiwaan geliyay xarumaha caafimaadka waxbarashada garoomada ciyaaraha kuwa diyaaradaha guryaha dawladda dhismayaasha dawladda hoose iyo hantida kale ee dawladdu leedahay wasaaradda hawlaha guud waxay qorshe magaalo master plan u samaysay magaalooyinka waaweyn ee dalka haatana waxaa gacanta lagu hayaa magaalada Lascaanood sidoo kalena waxay dib u habeyn qorshe ku samaysay magaalada Wajale iyo Qoriilugud oo ay si fiican u dhameystirtay xukuumadda Soomaaliland waxa ay sanadkan fulisay dayactir ay ku sameysay xarumaha ay hay'adaha dawladdu ku shaqeeyaan waxa la socday dabagal lagu sameeyay hirgelinta dhismayaasha dawladda inaan laga bedelin sidii loogu talagalay sida sharciyagu dhigayo waxa ay qiimeynta iyo naqshadeynta dhismayaasha dawladda xukuumadda mal walba u gudbisaa guddiga qandaraasyada qaranka kuwaasi oo madax banaan ugu bandhiga qandaraaslayaasha iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ku tartama labaatan sanaan dhig qandaraas ku soo jirnayo kulli waa markii koowaad ee aanu aad u aragno inay cadaalad lagu kala saarayo shirkadaha soo codsada guddida qandaraasyadu procedure-ka ay mareen waa procedure-kii ay mari jireen hay'adaha caalamiga dadkana waxa deeqda cadaalad tan iyo intii Soomaaliland jirtay marnaba suurtagal ma noqon intira saxa laga helo xaqiiqada shaqaalaha dawladda muddadii xukuumadda intirada gacanta ku haysay waxay suurtagelisay tirakoobkii madaxtaabasho ee shaqaalaha dawladda lagu tirakoobayay tirakoobkaasi waxa ka soo baxay tira saxa oo imika si rasmi ah ugu saldhigtay diiwaanka mushahar bixinta qaranka mashruucan waxaa daafuray madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan madaxda hay'adaha shaqada iyo shaqaalaha
وحتلنا مركي هناك حالي لجفتي ديوان كمشاركة دولة دعاية هاي لحية طوان كون شنبق اللي يصدح هي صدن غف وحتى هاو القل كان يماشا كساري ترد للاوكون اي افر بقل اللي لحية طوات الروح او ان كسو حادلين قوتي ديوان قلنتا وحنا ترد نفسا شقارها الدولة اي مك ديوان قشري اي نقطي افر هي طوان كون اي طوات كون طن غف مدد حكومتان تلادا حيسي وحاصير رسمية لو شقالي سيي ساقال بقولي أفري يكونتون معالين تاسو وحوين كتري دون تهرمارين تتعلين تا جيستا كالي صدح بقول أو فرصادات أو شقالا نمو وحي دولادو سيسيمان وقوقي بسي دمان قبل لدى سوماليان ودان قبل كستانا امتحان كحبناها سيسي قارا أيو قليا madaxweynuhu waxa uu go'aamiyay in 300 hablaha gaar looga dhigo fursadahan taasoo noqon doonta mid joogta ah madaxweyne muuse biixi cabdi isagoo ka duulay balanqaadkiisa shaqo abuurka ee dhinaca dhalinyarada waxa uu go'aamiyay meelmalinta barnaamijka shaqo qaran oo dufcadii koowaad loo qoondeeyay 1500 oo dhalinyaro ah oo muddo sanado la siinayo tababaro aqoon kordhin isbarasho dalbarasho iyo dadbarasho taasi oo loogu diyaarinayo sidii loo shaqo gelin lahaa dufcada koowaad ee barnaamijkan waxa 500 loo qoondeeyay dadka naafada ah iyadoo 300 loogu talagalay hablaha taasi oo muujinaysa ahmiyadda uu madaxweynaha iyo xukuumadiisu siinayaan horumarinta haweenka horumarinta adeegyada caafimaadku waxa uu tirarka ugu waaweyn ka yahay barnaamij siyaasadeedkii xisbiga kulmiye ku galay doorashada sidaas darteed sanadkan koowaad ee 2018 ay xilka haysay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa laga shaqeeyay qalab caafimaad oo ku cusub dalkeena oo casri ah kaasoo lagu baaro cudurka qaaxada iyo in bakteeriyadu adkaysi u leedahay daawooyinka sidoo kale waxay xukuumaddu dib u furtay kana shaqeysiisay 93 xarumo caafimaad oo ku kala yaalay gobolada dalka madaxweynuhu waxa uu dhagax dhigay waar cusub oo lagu kordhinayo isbitaalka magaalada Hargeysa waarkaasi oo noqon doona mid loogu talagalay dalmada xukuumadu waxay ka hirgelisay isbitaalka Burco mishiinada lagu sifeeyay kaliyaha mishiinadani waxa ku baraaray dadkii qabay kaliya xanuunka ee gobolada Bari oo ka reestay safarkii Hargeysa sidoo kale mishiinada oxygen-tu waxay badbaadiyeen dad badan markii ala lala kaashaday oo mishiinadaasi dartood u dhiman jiray iyo kuwa loo isticmaalo hawada oxygen-ta qalabka kaliya sifeeya mishiinka la keenay gobolada Bari ee Burco ay soo dejiyay aad baro soo dhaweeyay dadna dad weynaha ku nool gobolka Togdheer maadaama Hargeysa amaan Koonfur Afrika Kiiniya dhul loo qaban jiray aad iyo aad baan dawladda iyo qaranka baan ugu mahadnaqnaa maadaama ay noo keentay gobolka Togdheer Burco isbitaalkiisii qalabkii kaliya waxa isbitaalka magaalada Barbara lagu guuleystay in uu noqdo isbitaalka kaliya ee laga hirgeliyay nidaam elektroniga oo isku xidhaya qaybaha isbitaalkaasi habkaasi oo lagu faafin doono isbitaalada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland isbitaalka magaalada Laascaanood waxa lagu kordhiyay dhismayaal cusub oo hadda gabagabo ku dhow iyadoo wasaaradda caafimaadku isbitaalka u shaqaaleysiin 3 dhaqtar oo ajaanib ah oo takhasusyo kala duwan leh waxaana kor u qaadi doona adeegyada isbitaalku fidinayo isla markaana waxay tababari doonaan shaqaalaha isbitaalka waxa kale oo la gaarsiiyay isbitaalka Laascaanood daawooyin badan oo loogu talagalay bulshada gobolka Sool isbitaalka guud ee ciiriga waxay xukuumadu ku dartay qaybo muhiim ah sida waarka bukaan socodka OT waarka caruurta gargaarka degdeg ah iyo tiyaatarka qalliinka dhammaan badhismayaashaasi waxa xariga ka jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa gobolka Sanaag la gaarsiiyay keydkii dawo ee ugu ballaarnaa ee gobol la geeyo sanadkan waxa xukuumadu oo kaashanaysa bulshada Soomaaliland la hirgeliyay dhismayaal isugu jira kuwa cusub kuwa la kordhiyay iyo kuwa loo sameeyay xayndaab oo ka kooban 29 xarumo dugsi oo ku kala yaala gobolada Awdal, Maroodijeex, Sool, Sanaag iyo Gabiiley waxa kaloo la dayactiray dhismayaashii dugsiyadii duugoobay iyo dugsiyadii ay waxyeelaysay duufaantii Sagar kuwaas oo ku kala yaalay degmooyinka Lughaya, Baki, Bulxaar, Aynaba, Berbera iyo salaxley kun iyo 120 dhalinyaro ah oo ka mid ah da'yarta aan fursad u helin waxbarashada tooska ah ayaa la baray sanadkan 2018 16 xirfadood oo u badan farsamada gacanta taasi oo 175 ay ku shaqeeyaan xirfadihii la baray
tayada waxbarashada waxa qayb weyn ka qaadataa agabka waxbarashada ee ardaygu helo si taasi loo aanba qaadana waxa sanadkan xukuumadu ay iibisay buugaagta daabacan ee dugsiyada hoose iyo dhexe oo tiradoodu ay dhantahay 1,900,000 buug buugaagtaasi ardaydu waxa ay ku helayaan lacag la'aan sidoo kale waxay xukuumadu qorsheysay in ay sanadka dambena iibiso buugaagta daabacan ee ardayda dugsiyada sare waxay dawladdu waxbarashada dibadeed u dirtay 382 arday kuwaas oo ay ka bixisay dhammaan kharashka waxbarashadaasi oo ah heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadaha ardaydaasi waxay ka kala yimaadeen dhammaan gobollada Soomaaliland sidii gobollada dalka biyo ballaarin loogu sameyn lahaa xukuumadu waxay iyadoo fulinaysa ballanqaadyadeedii 72 ceel oo ah kuwa dhaadheer ka qoday 6 gobol ee waaweyn ee dalka halka ay dayactir ku sameysay 4-30 ceel oo ku kala yaalay gobolladaasi maadaama uu ceelkii maanta uu noo shaqeynayo horena wax looga qabto haddeer loo laga qabto oo uu noo ka bedelay bombadii daanuna hawadaasha jiidaliyeed waa u mahadnaqaynaa waxa madaxweynuhu xadhigga ka jaray laba ceel oo riiga oo laga kala sameeyay caynaba iyo samakaab xukuumadu waxay qorsheysay in biyo ballaarin iyo biyo gelinba lagu sameeyo laascaanood iyo oodweyne oo xaalad biyo yaraan ay ka jirtay sidoo kalena xukuumadu waxay ku guuleysatay dhamaystirka biyaha wajaale waana mashruuci ugu dambeeyay ee dhinaca biyaha laga sameeyay mashruuca biyo ballaarin taargeysa oo socday sanadihii la soo dhaafay waxa uu iminka maraya heer gabagaba ah dhuumaha biyaha ka qaadaya xarunta geed deeble oo dhumucdoodu ay yihiin 600 oo milimitir lana soo dhigay 38 kilomitir hawshaasi waxay iminka la dhamaystiray 898 dhuumaha biyaha qaadayna waxa la soo dhaafay xadhigga fiber optic oo lagu ogaan karo ciladaha soo fooliyeesha sidoo kalena waxa qaybinta biyaha ee magaalada Hargeysa gudaheeda laga sameeyay barkado leh kayd biyood oo gaaraya ilaa 900 oo mitir kubik oo biyo iyadoo la fulinayo siyaasadda xukuumadda ee ku wajahan kubcinta muruqa iyo maskaxda dhalinyarada gaar ahaan dhinaca ciyaaraha ayaa sanadkan waxa xadhigga laga jaray garoonka kubadda cagta iyo ciyaaraha fudud ee Cabdi Bile Stadium ee magaalada Laascaanood xukuumadda waxay rooga cagaaran ee dhinaca ciyaaraha dhigtay garoomada magaalooyinka Barbara iyo Burco madaxweynaha Soomaaliland waxa uu dhagax dhigay garoomo ciyaareed oo cusub kuwaas oo laga dhisay magaalooyinka Sheekh iyo Caynaba sanadkan waxa Hargeysa ka furmay tartanka FA Cup-ka oo markii horeysay lagu qabtay dalka Soomaaliland tartanka waxa ka qayb galay 29 kooxood oo isku jira kooxaha heerka koobaad heerka labaad iyo sidoo kale heerka saddexaad ee gobolka Maroodijeex tartamada oradada ee kala duwan ayay qaban qaabisay xukuumadu sanadkan gudhiisa tartamadaas waxaa ka mid ah tartanka oradka degmooyinka caasimadda Hargeysa tartanka 5000 mitir iyo 10000 mitir ee magaalada Laascaanood sidoo kale waxaa Hargeysa lagu qabtay tartanka maratoonka ee 2.4 kilometer xamarkii horeysay lagu qabtay magaalada Hargeysa tartanka kubadda tenniska tennis ball oo ay ku tartamayeen 16 ciyaaryahan oo ka kala socday gobolka Maroodijeex tartankani way soo qaban qaabiyeen xidhiidka kubadda tenniska ee Soomaaliland oo kaashanaya wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa ka qabsomay magaalada Hargeysa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa abuuray sanduuqa horumarinta dhalinyarada isla markaana u furay sanduuq xisaabeed u gaara waxa madaxweynuhu sanduuqa dhalinyarada ku shubay lacag dhan 2 bilyan oo shilinka Soomaaliland una dhiganta 200,000 oo dollar sanduuqan ayaa noqon doona mid lagu ururiyo dhammaan dhaqaalaha ku baxaya horumarinta dhalinyarada Soomaaliland Wasaaradda Warfaafinta Wacyigelinta iyo Dhaqanka Jamhuuriyadda Soomaaliland waa tiir ka mid ah tiirarka qaabdhismeedka dowladnimo waana hay'adda hadal qoraal iyo muuqaalba ku difaacda jiritaanka qaranimo iyadoo bulshadana u gudbisa wacyigelinta lagama maarmaanka ah ee kana shaqeysa horumarinta suugaanta iyo dhiirigelinta hal abuurka fanka iyo ciyaaraha wadaniga ah Hukoomada Soomaaliland oo ku dhaqmaysa ogolaanshaha xurriyadul qowlka ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland dhigayo waxay muddadii sanadka ahayd ee u dambeysay awooda si saartay kor u qaadista madaxbanaanida saxaafadda gaarka loo leeyahay iyadoo wasaaradda warfaafintuna si gaar ah dayactir iyo qalabaynba ku sameysay dhismayaasha wasaaradda si ay haybadeedu u muuqato
waxaa lagu guuleystay soo saarida warsidaha Soona Soona Bulletin warsidahan oo ku soo baxa luqadaha Soomaaliga iyo Ingiriiska isla markaana geeyo xafiisyada dawladda waxaa la sameeyay websayd weyn oo lagu ururiyo wixii warar iyo warbixina ee Soomaaliland khuseeya kaasoo ah warfaafinta gsl.com waxa markii koowaad la sameeyay xafiiska warsgaarsiinta qaranka kaasoo si casri ah loo qalabeeyay waxa kamid ah ujeedooyinka xafiiskan loo aasaasay sidii xogta dawladda hal meel looga wada heli lahaa xafiiskan waxa uu xiriirinayaa dhammaan baahlaamaha dawladda kaasoo shaqadiisu socoto 24 saacadoodba waxay wasaaraddu soo iibsatay idaacad cusub oo FM oo diyaar u ah in ay hawl gasho hadii ay ciladii ila soo diristo FM-yada hadda ka shaqeeya lixda gobol ee waaweyn qabiyatirka xirka saxaafadda Soomaaliland oo gacanta lagu hayo marka uu dhamaadana loo gudbin doono golayaasha sharci dejinta si ay waajibaadkooda u gutaan wasaaradda shaqgalinta arrimaha bulshada iyo qoyska iyadoo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada waxa ay hirgelisay tababaro xirfadeed oo ay qaateen 780 qof wasaaraddani waxay tirakoob ku sameysay shaqaalaha janibka ah ee dalka ku sugan xaaladaha iyo diiwaan gelinta derbi jeefta iyadoo xarumo uga sameysay gobolada dalka sidoo kale waxay wasaaraddu dib u eegis ku sameysay siyaasada naafada qaranka heerka hawlgabka iyo heerka shaqaalaha rayidka ah wasaaradda diinta iyo qafta oo fulinaysa siyaasadda xukuumadda waxay door dhaxal ah ka qaadatay nabadeynta shaqaaqada iyo eelaf weyn waxayna isku dubariday culimadii ka hawlgashay daminta colaadaasi Hukoomadu waxa ay diyaarisay qorshihii lagu diwaan gelin lahaa madaariska diiniga ah ee dalka iyadoo la sameeyay manhaj lagu dhaqayo madrasadaha Qur'aanka sidoo kale waxa aqoonsi iyo shahaado loo sameeyay xamladaha ka shaqeeya xajka iyo umrada hukoomadu waxay dardar gelisay barnaamijka maxabiista jeelka oo la baray Qur'aanka Hukoomada Soomaaliland waxay dhameystirtay dhismaha xabsiga dhexe ee magaalada Burco oo noqon doona xabsiga ugu weyn Soomaaliland. Xabsigaasi waxa ku baxday lacag gaaraysa 1,600,000 oo dollar. Waxa kale oo la bilaabay dhismaha xabsiga dhexe ee Buur ma xabsigaas oo isaguna lahaan doona dhammaan baadigyada kala duwan ee maxaabiista iyadoo sidoo kalena ballaadhinaya dayactir lagu wado xabsiga Gabiley oo lagu kordhinayo qaybo cusub. Waxay sanadkan xukuumadu ka fulisay barnaamijka afurinta maxabiista ee la magacbaxay maxbuus la afur madaxweynahaaga mashruucaas waxay xukuumadu ku bixisay 180,000 dollar waxana ka faa'iideystay dhamaan maxabiista jeelasha dalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loogama warramin sida ay u dhacday iyo inta ay leegtahay duufaantii sagar iyo waxyeeladeedu isaga ayaa gulmaday oo cagihiisa ku tagay oo indhihiisa soo saaray kadib la bixiyay amar guud oo qaranka oo dhan ku siinayo in degdeg gulmad loo galo waxa uu gacantiisa ku qaybiyay wixii kaalmo ahay marka goobta yeelay hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo raashinka kaydka qaranka ayaa markii uu horeysay shaqo ka bilowday dalka waxayna kaalmooyin gaarsiisay dadkii ku waxyeeloobay duufaantii sagar sidoo kale waxay raashin u qaybisay 60,000 oo qoys oo ku kala nool gobolada Soomaaliland hay'addu waxay macaawinooyin gaarsiisay meelihii ay shaqaaqooyinku ka dhaceen ee eelaf weyn koonfurta gobolka Sool iyo Tukara hay'addu waxay abuurtay hab kayd raashin loogu abuurayo qaranka waxaanay beertay dhul baaxadiisu ballaaran tahay oo ay ka beertay dalagyadiisu ugu jira hadhuud iyo galley kuwaas oo badiba soo go'ay dhul beereedkani waxay hay'addu ka sameysay banka carrasanka ah ee Wajale cabirka dhulka la beeray ayaa dherer ahaan gaadhay 700 mitir halka ballac ahaan uu yahay 400 mitir iyo 600 mitir oo dherer ah iyo 400 mitir oo ballac xukuumadda maanta ee uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay aasaastay hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha si loo kala sooco muwaadinka iyo qaxootiga isla markaana barakacayaasha loogu sameeyo goobo lagu qoodiyo hay'addan oo jirtay muddo hal sano ah waxay 411 guri oo jingada u dhistay dadka barakacayaasha ee deegaanada Aare Cadeeye Aynaba iyo Burco sidoo kale waxa faylasha lahaanshaha guriyaha loo sameeyay 594 ka mid ah barakacayaasha Jimcaale ayah 1B
يا أيح أفر وكويا لدوليت كما قال هذا هرقيسا يدو وحي لعقر هاشين سيساي لباكم ساقال بقوشان يتضباطن قويس وأخبرك عياشة ديقان صوري يا سناك وعقويس كيبا لسيشان يسيديتان دولار هالكا كوب يتوبانكم شان بقول يساقاشان قويس لسيي راشين كنوعيا دي سعادقا أردما يستران ويساس كاسي وحي كليهين براك عياشة ديقانا دبالي مطان سلحلي سرار بون بكي أري عدي يغوري إلاف وين يقر أضاق هايد وحاي سود تاق بيوت سيساي براك عياش محمد موغي يبالي ماتان سيدو كلانا وحايا فربقول او قويس و براك عيال و بالي ماتانا لسي يبعها قريها لغو ديستو إيا ويل حكومة دا جمهوريه دي سومالي لان ايو هقامين ايو مدحوين موسى بيحي عبدي ايضو فلون ايسا بلانقادية دي لغو دورتاي او اي كامي دا هايين هرمارنتا ديگانكا ilaalinta inta duurjoogta iyo kor u qaadida nolosha reer guuraaga ayaa muddadii ay xilka haysay oo hadda ay buuxsantay hal sano waxay ka hawlgashay sidii loo maareyn lahaa loona ilaalin lahaa khayraadka dabiiciga ah oo ugu dhuna ay ka mid tahay madaxweynuhu waxa uu dhaqan geliyay xeerka ilaalinta deegaanka waxa la qaaday oo la balaaray oo ka dhana ka ganacsiga duurjoogta waxaan walaalahaasi isugu jiray wacyigelin baahsan oo bulshada loogu sheegayo laguna fahamsiinayo inay ka hortagaan dadka dabar goynaya duurjoogta iyadoo sharciga la horgeeyay dad ay ku cadaatay ka ganacsiga duurjoogtu waxaan lagu xukumay mid kiila saddex sano oo xariga oo xarig ciqaabeeda oo aan iib lahayn iyo min saddex milyan oo ganaaxa oo la socda mid kiila xukuumaddu waxa kale oo ay bilowday in la baneeyo dhul daaqsimeed ku teedsan gobolka Maroodi Jeex meelo badan oo ka mid ah oo si sharci darro ah ay u ooteen dad ku sheegay in dhulkaasi uu beerayahay sidoo kale waxa ay qorsheysay wasaaradda deegaanku in laga hawlgalo baabinta dhulka ay seerayaasha sharci darrada ku ooteen dadku lana xakameeyo seerayaashaasi waxa la qabtay tababar ku saabsan ilaalinta iyo horumarinta deegaanka isticmaalka dhuxusha oo atan inta ugu badan keenta xaalufinta dhirta ayaa waxa la qabtay tababar ku saabsanaa yareynta dhuxusha wax lagu karsado oo ay qaadanayeen 30 qof oo ka kala socday gobolada Soomaaliland waxaana dadkaasi barteen farsamaynta iyo sameynta gargare loogu talagalay inuu bedelo kuwa dhuxusha badan lagu shido kaasi oo beexaminaya dhuxusha 300 sodon markaasi kadibna la gaarsiinayo heerka beexaminta 300 konton gargarahaasi oo isticmaalkiisa lagu guuleystay xiyaan aad buu fiican horta dhuxushii badnayde iga baxaysay ayaan ka raystay bishii waxaan isticmaali jiray saddex kabtadood imkana half pants ina la gabdada barkeedii intan gargaran stay dib ilaadan haystay aniga dhaqaalihii dhuxushii iga baxay oo iga yaraaday dhuxushii deegaankuna dee aad iyo aad bay waxan ku lugu raystay dhirti xukuumadda Soomaaliland waxay cashuur dhaaf 400 u sameysay soo dejinta gaasta wax lagu karsado dadii u dhaxaysay 15kii Abriil ilaa 15kii May 2018 ku hawlanayd qaybinta dhirtiradu dhantahay 22319 geed taasoo loo isticmaalayo har ahaan mid ahaan calafka xoolaha iyo bilicda magaalooyinka waxaana la gaarsiiyay dadweynaha xarumaha dawladda iyo degmooyinka xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ka go'an kobcinta iyo sare u qaadida dhaqaalaha dalka wasaaradda maaliyadda ayaa awoodda saartay dardargelinta dakhliga dalka iyadoo kordhisay saacadihii shaqada oo laga dhigay labada gelinba si kor loogu qaado dakhliga waxaa kaloo kor u qaadis lagu sameeyay cashuurta badeecadaha faakaysiga loo isticmaalo ee aan daruuriga ahayn sida qaadka iyo gaadiidka iyo wixii la mid ah waxaa kale oo xukuumadu ku guuleysatay samaynta xeerarka iyo siyaasadda maaliyadda iyadoo xukuumaddani ahmiyadda siisay tashiilka kharashaadka qaranka miisaaniyadda sanadkan 2018 ee ay xukuumadu diyaarisay waxaa ku jiray 53 mashruuc oo ay ku baxday hanti u dhiganta 18 miisaaniyadda qaranka mashaariicdaasi oo ku wajahnaa waxbarashada caafimaadka wax soo saarka kaabayaasha dhaqaalaha biyaha xoojinta maamulka dowladnimo iyo shaqo abuurka dejinta siyaasadda qorsheynta qaranku waxay aasaas u tahay shaqo kasta oo la qabanayo
وانا شايق اي حكومة دي سوماليلان فروها وغاديك تهي دمان برنامجي ده هورو مرنيد اي دالك لغا هيرقلين ايو حكومة دو حي سميسي سيدي بيش عالمكو وكورغو قادي لهيد ديقها اي كوبي حيان مشاريع ده هورو مرنتا وحانا لدما استيريوحي مشروعها اي ارنتاسي وباحنايد مددي حكومة دن يجرتاي وحا دالك سوغاري معاويان دن بقول 8 مليون او دولار او لو قرشي مشاريع كالدوان حكومت سومالیلان و کدولس قرشها معمول داده چنده ای او سنانش هدایقه های مشاریع دادالکا و حاکو حاکل درت قبلا دادالکا سیله وی باهی در دبتا آی دیگان دادالکا قرشها نیو حسه لیا این سیفود مالگلی لوگو هلا قرشها لبعده هرمارن تقران که ای این سیفود لوهرگلیو حد با مشاریع دمودان تول دادالکا و حنا لسمیه سیاست دباهین تحق تقران که دات دیسمنیشن بالاسی حکومت دو حیاود صرتی دیرگلینتا سو صار ک خیرات کدالکا یه سیدی لویرین لها وحیالها دیبدالگسو دچیو یه دو مرکی عیل کلووریکته کدکاقدی سیدی لوگ فایدیسن لها رول بیرد کدالکلیهای waxa markii la bilaabay beerista mashruuca banka wajale oo sanadkan la beeray 3,207 dibicshan saacadood oo dhiganta 705 hektar oo isugu jira dalagyada kala duwan sida hadhuurka galeeyda iyo digirta iyadoo xukuumadu bixisay dhamaan kharashaadkii ku baxay isla mar ahaantaana dayac tirtay cagafyada iyo gaadiidka laga shaqeynayo mashruucan bilowgi mashruucan waxa daa furay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland حکومت دوحی بلاوده او که مشروع قضاال کحاحی و حد لگیا لغو برای دل به حدی سودان تهی سگال بقول آه هکتار و مشروع برات که او بلند نه الگ فلیا قبل کداد مرد و حنا حکومت دکوره چی سیل با عقف اکو برها ایلوی قانومیسی فرگسون و حنا لقام تهی و مسیح برها انگارسی نسمی تو لگتی تهی و مسیح عقف عقف و خو برای تاسوس عدل تو لگرگرالی جست که حکومت دوحی سجال کن اوکیس اوکو کارنال قبلا دمرودی چه ساحل تقدیر آوردن های داد مدر سرار سرل سال یه سنگ که عویسی تدبیر لباتم کن آسا عدلا قضاها یه دوست لمر کنه ایل عقدی ریگری نگرتی سی بر لیده قبلا ده سنگ سال سرار تقدیر یه ساحل أنا مقاعد وحلا هذا أنا معم حمود موسى وحويل دقمنا ودقمدي مقال عاد مركي وجوه الرئيس أنا وسارد وح أي كوب لوضي إن أنا ميجينه أو يجا أو أنا جي وسارد أو هذا صعنا أيها حكم ميجينه كعنتها مركا وح إن توسين سيستم كي وح الجلسة بحلا لججنا مر ملها عقف يذا وجامع محمد يوسف وحنا نتاجنا بيرتي أنا عن تعلها إلى أنت كسرس إلى هيبة محل ديوان وانكفايدي أنت ما أنت عن لحجوجة ولقيت انتان رو قدری انتای مانته که انتی دمی کنی به اول، لکی فکر داد عصبان کجا فاید نی؟ شقایدی وان خوب برانه. تا آنیگو آنوی لاش سن لح سنا خورم آش قاین. حساسار کام بلابه. وسارد بیرو و حیشیس کم انت میل حالگه شی حیات دایفد. یه دو ایسی ولد چرا و دو شقاین یان حرونت علم بارستا ابورین. si loo xiro biyaha roobka ee sida tooska ah ino dhaafa waxa kale oo xukuumadu ay mashruuc biyo iyo ciid joojin ah ka wadaa biyaha dooxa bici iyadoo uu qorshuhuna yahay in dhulkaasi looga faa'iideysto dhinaca wax soo saarka waxa socda tayeynta shinnida ama abuurka samseed sidoo kale waxa xarunto cilmi baarista abuurin ay cilmi baaris ku sameysay abuurka ama shinnida ay hay'aduhu u qaybiyaan beeraleyda حکومت وحی فلسطین سنت کن لواط کنی یوسیدیو تبان که مشروع علده دالان که عیان که وحی لیه خود رد قیبه دکل دوان. سیلوگسی دیار گروه مسیبو این که دبیعی اهیسان نقد وحی حکومت دکه هرگلیس هل بیگ راب کی هوده کانتون گوبد کوکلیال دمان با قبلا دادل کنی سومالیلان و حالا دمای استرای حیرر کی سیاست دکو سافسان بره هیش ندا. حکومت وحی حق صارتی سیدی وحلوق قبل لها سحر بررکا یه صبرین تشیل انک سومالیلان مددی حکومت دچرتن وحلوق گولیستی این آن صرف کارو دافن طبعاً کن آشیلین سومالیلانا هلکی دلار با بانک دهه و آرنت نخل سارلنا وحی دیاریه صرف لیال که دیوان گشان بانک دهه ولگو کرمیرو فلیت قیمها بانک دهه دچیه گسته کله
banka dhexe ee Soomaaliland waxa uu sanadkan 2018 curiyay lix xeer oo kala ah xeerka baananka banking acting xeer cusub maydhista lacagaha xawaaladaha nidaamka lacag bixinta waxa kale wax ka beddel lagu sameeyay xeerka bangiyada islaamiga ah iyo kuwa bangiyada kale banka dhexe ee Soomaaliland waxa uu laanama branch cusub ka furtay madarka Hargeysa ujeedooyinka ugu muhiimsan ee laantan cusub loo furay waxa kamid ah koow la socoshada dhaqdhaqaaqa lacagaha dalka ka dhoofa ama soo gala laba in dadka soo degaya loo fududeeyo helitaanka iyo sarifka shilinka Soomaaliland banka dhexe ee Soomaaliland waxa uu sanadka 2018 sameeyay habka loo yaqaan e-banking habkan oo uu ogolaanayo macaamiisha banka dhexe inay ku kaysan karaan kalana bixi karaan lacagtooda iyagoo jooga xafiisyadooda ama guryahooda habkan waxa si fudud looga isticmaali doonaa taleefannada gacanta mobile banking waxaana si tijaabo lagu bilaabi doonaa shaqaalaha gobolka Maroodi Jeex dhamaadka sanadka 2019 hadii ay baydmo hukoomadu waxay awood u saartay horumarinta iyo kobcinta xoolaha iyo kalluumeysiga waxana ay fulisay mashruuc ururinta xogta caafimaadka xoolaha si looga helo warbixin sugan oo ku saabsan xogta caafimaadka xoolaha ee dalka waxa la qaaday olole ballaaran oo xoolaha laga talaalayo cudurka sambabka ololaha talaalkana waxa laga fuliyay dhamaanba gobolada dalka waxa la talaalay 3 milyan oo neef oo riya mashruucani waxa uu socday muddo 2 bilood ah shaqada talaalka xoolaha waxaa barbar socday ololaha daaweynta xoolaha kaasi oo looga jeedo in lagu daweeyo xoolaha buka isla markaana xoolaha loogu sameeyo daryeelka daaweynta dulinka dagal fadhiga ee xoolaha awoodooda yareeya intii shaqadaasi daaweynta xooluhu ay socotay waxa la daweeyay xoolo tiradoodu ay ku dhaweeyd 2,300,000 oo neef waxay ka faa'iideystay 10,000 oo qoys hukoomadu iyadoo kaashanaysa qaran bixiyayaasha waxay dib u xooleyn u sameysay dadkii ku ceyroobay abaarihii dalka ka dhacay xooleyntaasi waxa laga hirgeliyay gobolada awdal saahil dad mareer iyo togdheer markale hukoomadu iyadoo kaashanaysa hay'adda FAO waxay u qaybisay dadkii xooluhu ka baxeen lacag yar yar waxaana qoysas tiradoodu dhan tahay 4,120 qoys midkiiba la siiyay lacag dhan $75 si loo ilaaliyo caafimaadka xoolaha dalka ka dhoofaya oo ah laf dhabarta dhaqaalaha dalka waxay xukuumadu suugtay fayaqabka 1,499,307 neef oo isugu jira lo geel iyo ari oo ka dhoofay dekedda Berbera carafadeena dhaaftay waxa dhismahooda la dhameystiray 22 goobood oo lagu talagalay kaluunka iyo xoolaha waxa sidoo kale la siiyay iskaashatooyinka kaluumeysiga dooyo ay ku soo jilaabtaan kaluunka oo tiradoodu dhan tahay 7 dooyood wax soo saarka kaluunka ee 2018 guud ahaan xadiga kaluunka la soo dabay inta xog lahayo ayaa ah sanadka 2018 in ka badan 22,000 oo tan Soomaaliland sanadii jirtay ama muddadii jirtay xukuumadda Muuse Biix Cabdi abid mashruuc uu weynaa ayay ka qabatay bariga oo waliba degmada taariikhiga ee faca weyn ee laas qoray oo hore aan u yeelan qaboojiye ayay u sameysay qaboojiye aad iyo aad u weyn una qurux badan loo dhisay sidii qaboojiyaasha caalamiga ah laas qori kaliya maaha mayd xiis meesha la dhaho shalcow waqdariye galweyte meesha la dhaho xamaas dawa wax badan bay ka qabatay wasaaradda xanaanada xoolaha ee kulmaysigu sidoo kale tiimam xanaanada xooleed oo talaal ku wadaan bariyahan beerka yee hukoomada oo galwadeenka ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi waxay awoodda saartay sidii loo sahmin lahaa xadiga shidaal ee Soomaaliland ku jira hukoomada oo heshiisyo kula jirtay shirkado kala duwan oo qaabilsan sahaminta shidaalka waxa bartamihii sanadkan soo gabagabowbay sahaminta shidaal ee ay shirkadda Raaggaas ka waday gobolka Saaxil iyo qayb ka mid ah gobolka Sanaag taasi oo ku fadhida masaafo dhan 800 oo kiilomitir waxana soo dhamaatay sahaminta shidaalka ee qaybo ka mid ah gobolada Maroodi Jeex, Sanaag,
iyo togdheer oo ay sameysay shirkadda BGB oo ah shirkad laga leeyahay wadanka Shiinaha goobaha shirkadda Ganal Energyna ay ka hawlgashay waxa sahamin laga sameeyay masaafo dhan 3500 oo kilometir wasaaradda tamarta waxay ka hawlgashay suuq geynta xogta shidaal ee Soomaaliland iyadoo oo laga qayb galayo shirarka iyo bandhigyada caalamiga ah ee la xiriira arrimaha shidaalka oo ka kala dhacay wadamada Imaaraadka Carabta iyo Koonfur Afrika hawlaha sahaminta shidaalka ee gobolada waxa barbar socda olole wacyigelineed oo ku waajahan guud ahaan dadweynaha gaar ahaan bulshada deegaanka sahamintu ka socoto waxa kale oo ay xukuumadu sameysay sahan macdaneed laga fuliyay deegaanada dhagax madow Siimoodi Garbada Dar iyo goobo kale waxa sahamintani lagu sameeyay dahabka laga helay gobolka Sanaag xadigiisa yaasalkiisa xukuumadu waxay dib u eegis ku sameysay xagga tarjumaadda af Soomaaliga sharciyada shidaalka ee xeerka sahaminta iyo soo saarida shidaalka iyo xeerka dakhliga shidaalka xukuumadu iyadoo ka duuleysa yoolka qaran ku beegsanayo ee ah in la helo koronto jaban oo la wada awoodi karo waxay daraasad ku sameysay degmooyinka saddexda gobol ee Sool Sanaag iyo Togdheer degmadaasi oo ay ka mid ahaayeen Xudun Taleex Laascaanood Buuhoodle Meed Laasqoray iyo Dhahar kuwaasi oo ay wasaaradu ka fulinayso mashaariicda tamarta cusboonaata gaar ahaan tamarta ku shaqeysa qoraxda oo ay ka caawinayso xukuumadda hay'adda NIS Foundation oo ah sanduuqa deeqbixinta Norway xukuumadda Soomaaliland waxa ay diyaarisay buugii ugu horeeyay ee la xiriira badqabka iyo qaybinta korontada xukuumadda uu galwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi barnaamijkeeda ku waajahan dhinaca ganacsigu waa mid salka ku haya suuqa xorta ah iyo furfurnaanta baayac mushteri si hadaba loo fududeeyo waxa wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska oo ka wakiila xukuumadu abuurtay xeerar iyo shuruuc waxna la dhameystiray oo la ansixiyay waxna dhamaadeen balse sugaya ansixin iyo kuwa gacanta lagu hayo dalxiisku waxa uu ka mid yahay ilaha dhaqaale ee dalka waxaana muhiim ah in loo diyaariyo dalxiisayaasha goobada dalxiiska ku fiican hadaba iyadoo taasi laga duulayo waxa la diwaan geliyay goobaha iyo hoteelada ku haboon dalxiiska wasaaraddan oo abuuray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa loogu talagalay dhiirigelinta iyo kobcinta maalgashiga maxalliga iyo fududeynta iyo soo jiidashada maalgashiga caalamiga waxay safka hore kaga jirtay ballanqaadyada iyo xisbiga kulmiye waana qorshaha fulintiisu keenayso in Soomaaliland noqoto meel dadkeedu ku naaloodaan nolol tayo leh iyo fursado aan xadidnayn waxa kale oo wasaaradda maalgashigu ay fududeysay mashaariic maalgelin oo ay ku baxayaan $8 milyan oo ah deymo la siinayo ganacsatada yaryar iyo kuwa heerka dhexe ah iyadoo deymahaasina ay u dhaxeeyaan $5,000 ilaa $10,000 hay'adda dekedaha Soomaaliland iyadoo oo ka duuleysa fulinta barnaamijkii xisbiga kulmiye ee horumarinta dekedaha waxyaabaha waaweyn ee u suurtagalay muddadii sanadkan 2018ka waxaa ka mid ah iibinta tagboatka maraakiibta soo xira oo casri ah kaas oo ah mid awood u leh inuu soo jiido ama soo xidho maraakiibta xajmigoodu aadka u weyn yahay iyadoo tagboatkan cusubi yahay 3,000 oo horos baawar halka kii hore ee dekedda barbara lahaydna uu ahaa 1,400 oo horos baawar waxaa la keenay dekedda barbara fenisyada navigation aid oo ah hagayaasha badda oo gaadiidka badda siiya habeenkii tilmaamo cad oo u sheegaya dulka xeebta ah aaga khatarta ah marinka saxda ah iyo wixii la mid ah waxa dhamaaday dhisma cusub oo laba dabaq ah oo ka kooban 12 xafiis iyo laba hool oo shirarka ah oo ay maal gelisay hay'adda dekedaha Soomaaliland waxa la dhagax dhigay dhismaha ballaarinta iyo casriyeynta dekedda Barbara oo ah 400 oo mitir container terminal oo ay maalgelinayso shirkadda DP World gaadiidka dawladda oo aan habaysnayn isla markaana macluumaadka laga hayay waa mid aan u kaytarin hab casri ah ayay xukuumadu ku sameysay diiwaan gelin casri ah
oo lagu tirakoobay gaadiidka dawladda sidoo kale waxay wasaaraddu hirgelisay sumadda gaadiidka ee cusub oo sugeysa xogta gaadiidka dadweynaha Soomaaliland waxa ku batay shilalka gaadiidka oo keena khasaare naf iyo maal bale taasi oo ay sababto aqoonta xirfada wadida gaariga oo hooseysa awgeed haddaba iyadoo laga duulayo sidii loo yareyn lahaa shilalka waxay xukuumadu garowsatay in la bedelo nidaamkii hore ee bixinta ruqsadda wadista gaadiidka guud ee dalka iyadoo la adkeyn doono bixinta ruqsadda wadista gaadiidka waxay wasaaraddu hirgelisay xeerar iyo siyaasad cusub oo ku wajahan amurtaasi 72 sano kadib waxaa lagu guuleystay in xukuumadu furto xafiiska gaadiidka badda iyo hawlaha maraakiibta xafiiskan ayay mas'uuliyadiisu noqon doontaa hubinta gaadiidka isticmaala badaheena ee caalamiga ah jiritaankooda badqabkooda iyo amaankooda isagoo oo xafiiskan bixin doona ruqsadaha wadista gaadiidka badda iyo buugaagta lahaanshiyahooda ee gaadiidka badda dalkeena Xukuumadda Soomaaliland waxay sanadkan dayactir ballaaran iyo dib u habayn ku sameysay qaar ka mid ah jidadka waaweyn ee dalka Xukuumadu waxay dhamaystirtay 10 km oo laamay ah oo ka mid ah jidka Burco ilaa Ceeri Gaabo oo laga maalgeliyay qasnada dawladda waxay xukuumadu dayactirtay wadooyin kala duwan oo ku kala yaala gobolada dalka ee Soomaaliland kuwaas oo cabirkoodu dhan yahay 560 km marka la isugu wada geeyo wadooyinkaasi inta la dhamaystiray dayactirkooda madbacada qaranka Soomaaliland sanadkan waxay awood saartay xoojinta casriyeynta xafidnaanta sirta iyo xogaha dokumentiyada loo daabaco dawladda waxa kale oo dib u habeyn iyo ballaarin lagu sameeyay xafiiska naqshadeynta iyo daabacadaha casriga waxana si feejignaan dheer ah ay ku jirto loo daabacay dokumentiyada kala ah fiisayaasha jeegaga banka buuga wadayaasha gaadiidka buuga dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo kuwa kale xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hoggaaminayo si ay u gaadho himilada u qorsheysan ee horumarinta adeegyada isgaarsiinta dawladda iyo ta dalkaba wasaaradda ugu qaabilsan hawshan xukuumadu waxay hirgelisay adeega isku xirka maqal iyo muuqaal ah oo ay ku wada xiriiri karaan wasaaradaha dalka lagana hirgeliyay wasaaradaha isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ganacsiga arrimaha gudaha arrimaha dibadda iyo madaxtooyada waxa kale oo wasaaradda boosuhu hirgelisay adeega boosaha ee laamaha dawladda waxaanay ku dhiiratay wasaaraddu inay keento qalab cusub oo lagu ogaanayo dakhliga shirkadaha isgaarsiinta iyadoo oo si hufan looga qaadi doono cashuuraha sanadlaha ah ee looga baahan yahay waxa kale oo ay wasaaraddu keentay qalabka hubinta hirarka iyo samaynta jadwalka hirarka ee Soomaaliland kaasi oo ah mid aad loogu baahan yahay qalabkani waxa uu ogaanayaa isdhexgalka ku yimaada hirarka shirkadaha waxaanu si fudud u kala saari doonaa cabashooyinka ka yimaada arrintaasi xukuumadu waxa ay keentay markii ugu horeysay qalab loogu talagalay hubinta shucaaca ka soo baxa qalabka isgaarsiinta ee dul saaran taawarada shirkaduhu ka taagan gudaha magaalooyinka sidoo kale waxa la sameeyay xeerar iyo foomam cusub oo la xiriira isgaarsiinta xukuumadu waxa ay ku guuleysatay inay gacanta dawladda dib ugu soo celiso ilo dhaqaale oo ku jiray gacanta ganacsadayaal iyo shakhsiyaad gaar ah sida haamaha kaydka shidaalka adeegyada amniga iyo barxadda gaadiidka la dhigtay madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa daabacaadda baasaboorka liisamada gaadiidka iyo warqadda cashuurta wadamarista iyo wixii la mid ah